Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhammaan baakhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta iyo goob kastood ku sugan tihiin. Kuna soo dhawaada wararkii caalamka oo idinka imaan doonay studiaha koowaad ee TV-ga Star ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idin warrami doona anigoo ah Maxamed Muuse Jaamac Haldoor. Qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah sharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee wadani mudane cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro ayaa waxa uu taageerayaashiisa uga mahadnaqay sidii ballaadhnayd ee isugu soo baxeen guud ahaan gobollada wadanka. Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland cabdiraxmaan cabdilaahi saylici ayaa waxa uu magaalada boorama ee xarunta gobolka awdal kaga qayb galay munaasibad lagu soo dhoweynayay taageerayaal ku soo biiray xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye. Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee wadani mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxa uu magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag kaga qayb galay munaasibad lagu soo dhoweynayay taageerayaal ku soo biiraya xisbiga mucaaridka ah ee wadani. TV-ga Star ayaa waxa uu warbixin idinka diyaariyay xaaladda nololeed ee ay ku sugan tahay deegaan hoos yimaada deegaanka Ceelaf Weyn ee gobolka Sanaag. Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasibad ay rugta ganacsiga ee Jabuuti ku shaacinaysay carwo ganacsi oo lagu qaban doono magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti, taasi oo ay ka soo qayb gali doonaan qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliland. Wararka caalamkana waxaad ku maqli doontaan gudoonka baarlamaanka ee wadanka Soomaaliya ayaa waxa ay soo gaadheen magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyey halkaasi. Khiyaartaanu jecel lahay ee hawada naga daawanaysay, intaasi waa qodobada wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon leh. Qodobada iyo qodobo kale faahfaahintooda intaynaan u gelin, ku soo dhowaada Qadar Xayeysiisa.